tan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu maanta gebiahamba kusoo qaadan doono kumu ahaa ibrahim raisi madaxweynihii ku geeriyooday diyaarada ku burburtayxadka azarbajaan iyo wadankaasi iraan iyadoo wararka ugu dambeyna ay imika sheegaaan in maydka madaene ibrahim raisi iyo wliba dadkkale e la socday loo soo qaaday magalada tehran ee casimadawadanka iiraan hadaba taarikhdiisa iyowaayihiisa siyaasadeed ayaynu haatan barnaamijkan ku eegaynaa ibraahim ra'isi saadati wuxuu ahaa xaakim siyaasi wadaad aad loogu yaqaan waddanka iiraan waxau shahaadada dhakhtarnimo ka haystay cilmiga fiqiga islaamka waxaana aad ugu dhowaa hogaamiyaha ugu sareeya jamhuuriyadda islaamigaah ee iiraan waa cali khameni ra'iisi waxau soo noqday xeraalyaha guud ee dalka waxau soo noqday madaxa garsoorka waxaana uu danaynayay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in uu ka dhameeyo in mas-uuliyiinta waddankaasi soo maray ee ku lugta lahaa kiisaska musuqmaasuqa iyo maamulxumada dacwad lagu soo oogo ololihiisi doorashada ayu wuxuu ku soo galay halkudhega ugu magacdaray waxaan ahay cadowga musuqmaasuqa wuxuu ku guulaystay doorashada madaxtinimada sanadkii ibrahim raisidi waxaa uu ku dhashay disembar degmada nogan ee magaalada mashhad oo xarun u ah gobolka rasafi khorasaan kagana beegan yohkilomitir koonfur galbeed magaalada tehraan ee caasimada waddanka iiraan raiisi dhalashadiisa waxay ku soo beegantay kacaankii caddaa ee uu hoggaaminayay maxamed riza bahlaavi kaas oo hoos u dhigay awooddii iyo saamayntii diinta ay ku lahayd maamulka waddankaasi ra'iisi waxa uu ku soo barbaaray qoys diineeda oo ku noolaa magaalada mashhaad kuwaas oo ka weliwalsanaa dib uhabaynta waxbarashada oo la doonayay in lagu sameeyo isla markaasna lagu saleeyo nidaamka waxbarashada reer galbeedka iyo cilmaaniyadda aabihii wuxuu ahaa wadaad ka soo jeeda degmada dashtak ee magaalada zabul ee gobolka siistan wuxuu dhintay isagoo ibraahim shinjir uu yahay raisi waxa uu ku soo barbaaray agoonnimo balse waxaa xanaanayn jiray culimmada gacanta ku haysa barbaarintiisa xanaanayntiisa hanuunintiisa iyo waxbarashadiisa ibrahim raiisi wuxuu guursaday jamiila alam alhudda oo ah gabar uu dhalay caalim axmed alam alhudda iyo imaamka masjidka salaada jimcaha ahna wakiilka hogaamiyaha sare ee magaalada mashhaad guurka alam al hudda waxa uu u furay inuu xiriir la yeesho dadka ugu saamaynta badan dalka iiraan ee arrimaha diinta iyo siyaasadda taasi oo dhabbaha u xaartay in isna saamayn uo ku dhex yeesho hay-adaha diinta xaaskiisa waxay haysatay shahaado jaamacadeed oo dhanka waxbarashada ah waxaana barasare ay ka ahayd oo culunta waxbarashada jaamacadda bahisheti ee magaalada tehraan waxaana ay leeyihiin laba gabdhood iyo laba ilmood oo ay awowe ay yihiin ibraahim waxa uu wax ku bartay macadiye shiicada oo halkaasi ku yiil waxaana ka soo baxay culammo ay ka mid ahaayeen maxamuud haashimi shahrudi abuqasim alkhazani iyo almashkini sannadkii waxa uu ku biiray macadka islaamiga ah ee hom isagoo hojir ah ka dibna waxa uu ku biiray jaamacaddii shaahid muthari ilaa uu ka qaatay shahaadada b hga eecilmiga sharciga iyo qaanuunka islaamka waxa uu bilaabay shaqada wakhti hore isagoo soo galay garsoorka sannadkii wuxuu noqday xeraeryaha guud isagoo labaatan jir ah wuxuuna ka soo shaqeeyey adeegga garsoorka gobollo dhowr ah waxaana markii dambe loo magacaabay dacwad oogaha teheraan muddadaas waxa uu waayey arignimo weyn oo ku lahaa howlaha garsoorka sannadkii oaaqoyoaashnkiina waxaa kor u kacday mas-uuliyaddiisii iyo kalsoonnidiisii uu ku qabay hamigiisa waxaa loo magacaabay dacwad oogaha guud ee magaalada teheraan waxaana amarkaas bixiyey madaxii garsoorka ee xilligaasi maxamed yazdi wuxuu soo qabtay dhowr jagooyin garsoorka la xidhiira ugu dambayntiina hogaamiyaha ugu sarreeya iraan ali khamani ayaa u doortay waa sanadkii madaxa hay-adda astan qudus rasafi foundation oo ah urur diimeed oo samafal oo hantidiisa lagu qiyaaso balaayin doolar isla markaasna leh ilaa iyo soddon shirkadood warshado xarumo maclinta laga qodo isla markaasna leh ila kale oo dakli hay-addaas ayaa xiriir waxay laleedahay maamulka goobaha lagu cibaadaystay ee ku yaala magaalada mashhaad waxaana mas-uul oo ka ahaa howlaha kala duwan ee hay-addaasi iyadoo wararkuna sheegayaan in inta badan dadka hay-addaasi saamaynta ku leh ay yihiin kuwa hogaanka sare ee iiraan si weyn ugu tiirsan sannadkii labadii kun iyo toddobio tobankii waxau u tartamay xilka madaxweynenimo isagoo u sharaxan xisbiga muxaafadka balse waxaa kaga adkaaday doorashadii xassan ruuxani oo markii labaad la doortay markii uu noqday madaxa garsoorka sannadkii labadii kun iyo sagaalyotobankii waxauu halkudheg ka dhigtay in musuqmaasuqa dadka lagu eedayo la beegsado isagoo si gaar ahna baaritaana ugu sameeyey siyaasiyiin badan iyadoo qaarkoodna laga ilaaliyey fagaarayaasha siyaasadda iyadoo lagu eedaynayo maamul xumo wuxuu sii waday ladagaalanka musuqmaasuqa halkudhigiisii ahaa cadowga musuqmaasuqa ayaan ahay ayuu sii waday ilaa iyo labadiobbaaankii uu isu soo shaxraxay doorashada markaas oo uu ku guulaystay madaxtinimada waxaana uu helay codad gaaraya boqokiiba oo ibraahimra'iisi waxaa lagu tirayaa in uu aha nin inta badan isku dayey inuu wax ka qabto siyaasadda arrimaha dibadda ee iiraan waxaana xiriir uu la sameeyey waddamo badan oo cadow ay ahaayeen iiraan sacuudiga ayaa ugu horeeyey sidoo kale turkiga ayuu aad u soo dhaweystay shiinaha ruushka ayuu sidoo kale ku dhowaaday waxaana saamayn weyn ku lahaa siyaasadda gobolka bariga dhexe lagaga abuuray kooxa iiraan taageersan inta badanna waxaa taageere uu ka heli jiray ciidanka ilaalada kacaanka iiraan kuwaasi oo iyaga laftigooda saamayn asaamayn badan ku leh awoodda gudaha iyo maamulka waddanka iiraan xarunta caafimaadka ee brevate work in clinic waxay bulshada soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray dhor akan efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan soddon sano دكتور أكان وحاو ديارو يهي إنو دمان بوكان دا كوكا بلو ووك إن كرينيك خاصة هادي أي عباشادا دو لحرير تو حانو نادا عروشا دي كركا عدو رادا ودنها كودعا عدو رادا كودعا دافشيتكا إيا عدو رادا قودبا دكتور أكان وحاو كوها دا لوقضاها إنجليشكا إيا تركشكا هادي سيادو باها تو ترتوبان حرونتا برايفد ووك إن كرينيك وحا اي كو قبانيسا ترتوبان كما بنان شقاليها دا سياد افكاغو هو يوغو شيغطو حانو نادا اتكا عبانيسو دكتور كو واحد وحرونت كهول جلا مالين تاربع هذا أسبوع والبع حرونت برايفد ووك إن كنا لك واحد أي كتة الله كمجال هذا لندن حافظ عن كا شفر بورش أدرس كحرونت وا ون زيرو أيت جولدي هوك رود لندن دبليو توالف أيت هتش وحي فافهنا وحات كل حرير تا إيميل كا تلفون نظا يبره بالشدة شاشة كاجم موضع رمضان دنت الكلينيك ودكتور لا يسكر راعي أسمع دي سر ريسو دخاتير أغاني خبرت بله اي كهول قليلون تويتر سوق هوصيه يا قار كاستانكا بصكا احراوف اهرقيسا قيمة اللبات اهرقي سنا وكسورتيكا اورينتال هوتيل دين عكونفري قيمة ابر وكسورتي كا حرومتك تقود التالسون وحي ففاهيل هو دري كلاحري تلفون والله شديك